warkii ugu weynaa ayaa caawa ku dhawaaqday dowladda federaalka somaaliya waxaana la bixiyey amar ka dhadha axmed medobe axmed madobe h la soo xiro ayay caawa yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaba kulankii golaha wasiirada maxa ka soo baxay maxay tahay waxaa la eclaamiyey ciidamadii ugu badnaa oo caawa weerar ku ah magaalada kismaayo axmed madobe maxkamadda ayaa waran u jirtay waana la soo xiraya aiyo afark weyna u dhexeeya caawa xaaladii ugu adkeed ayuu gelaya axmed madobe

golahu markii uu arkay qodobada sagaaa agaalaad iyo boqolaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuryadda federaalkee soomaalia markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee sareynta dastuurka markii uu arkay qodobka aad arci lambree soo baxay maarso kuna saabsan wax kabedelka cutubyada koowaad abaad adeaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha aasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maareyntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan daah furan isla markaana xor iyo xalaal ah golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka ontno aad sharci lambar ee soo baxay maarso kuna saabsan wax kabedelka cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda jubbaland ay ku gaareen magaalada muqdisho taariikhdii markai ahayd ki bishii maajo markii uu arkay qodobka toddobaatanaad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed golaha isagoo tixihaacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu golahu tixgeliyay waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho hor ah oo qof iyo cod ahay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaamineysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan dowlad goboleedyada iyo qarankaba waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda qodobka koowaad sharciyad lacaanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee jubbaland o golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxay go-aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo is-doorashada hogaamiyihii hore ee jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsaneyn qodobka kontoniyo shanaad iyo qodobka kontonio lxaad ee sharci lamber aanaa ee soo baxay ookmaarsu kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya labo golaha wasiiradu waxay go-aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darada ah ee dowlad goboleedka jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lamber aee soo baxay diimaarso kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya b magacaabista guddiga sharci darada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee jubbaland hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay ja is doorashada guddoon baal marsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee jubbaland x is doorashada hogaamiyihii hore ee jubbaland adex golow haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee jubbaland axmed maxamed islaam qodobka labaad dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada isla markaana uu saxiixay ra-isal wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdibare dhanka kale haddii aynu egno iraalka soomaaliya iyo ciidamadii ay geysay oo ay ku daabushay qaybo badan oo ka mid a gobolka gado iyo sidoo kale gobolka jubbada hoose ayaa xoga iyo macluumaad ee ka soo baxaya dolada fidaalka soomaaliya waxa ay wadaa qorsho culus oo ay jubbaland ay ku doonaysa inay ku afgembisay axmed medobe oo ay guud ahaanbatalada kula wareegto iyada oo jubbaland ay ugu faramaroojinaysa si awooda axmed medobe iyado oo ay u bareerin dagaal toosa toddobaad waa toddoba diyaaradood oo sida ciidamada kala duwan ee sida gaarka u tababaran ee gorgor iyo haramcad ayaa maanta laga dejiyey raaskambooni waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay saraakiil ka tirsan daraawiishta jubbaland oo isku dhiibay dowladda fidaalka somaaliya taliyaha guutada sertoonaad ee ciidanka gorgor gaashaanla dhexe xasan ciraaqi uo warbaahinta kula hadlay deegaanka raasgambooni ee hoostaga badhaade oo jubbad hoose ah ayaa cadeeyey in halkaasi ay uga tageen ama ay u tageen xoraynta deegaanada ee khawariju joogto inay amnigooda deegaanka xorta ay kala wareegaan ciidanka admis ee ay dalkaysa ka baxyaan sida ilo xogogaalah ay no xaqiijiyeen dowladda federaalka soomaaliya ayaa qorshaynaysa in bili ciidamo kale ay ka dejiso gobolka gado kuwaasi oo la wareegaya gacankuhaynta deegaanada xorta ah iyo kuwa shabaabka ay haystaan oo ay dagaal ku saarayaan al-shabaabka dhanka af madowb ra-isal wasar xamsen ayaa ka wada kala furfurka ciidamada jubbaland waxaana loo qorsheeyey in axmed madobe laga qabsado dhammaan degmooyinka iyo deegaanada jubbaland oo loo reebo kismaayo oo keliya dowladda federaalka somaaliya ayaa qorsheynaysa in markii la gaaro waqtiga ay ugu tala gashay doorashada in qofi cod ah laga qabto deegaanada dhan iyadaoo kismaayo loo dhaafayo axmed madobe hadii aysan wax isbedelinaa ayaa sidoo kale waxa ay bilo diraysaa diyaarado kale oo waaweyn oo qaadaya gaadiid dagaal rasaas iyo sahay ciidan kuwaasi oo ka degi doono gado iyo jubbada hoose gaar ahaan raskamboni oo hadda ay ciidamadu gacanta ku hayaan dhanka jubbaland waxaa la soo warinaya in xadmadoobe uu diray ciidan daraawiisha kuwaasi oo maanta ka baxay buulo xaaji iyo deegaano kale waxaana la faray in ay ka hor tagaan qorshaha dawladda federaalka soomaaliya waxaana suuragala in nacyadu ay dagaalamaan daqiiqad walba waa suuragal in gacanaha ama gacmaha ay suula tagaan ciidamadan u dagaal u dhex maro taasi oo suuragal ka dhigaysa in xaaladdu ay markale isbeddasho dagaalku uu noqdo xaalad kale oo halisa sidoo kale waxaa la soo werinaya in cabsi weyn ay taagan tahay deegaanada jalndjubbaland war ayay ka soo saartay caawa xaaladda waxaana war ay soo saartay ku tilmaamtay in xaalad halisa ay taagan tahay iyada oowaa eedeyn kull dusha kaga saartay sababtii ugu dambeysay ay ku doonayandhinacyadu inay mar kale aadan dusha ka saaraan xubnaha mucaaradkamaanta axmed madobe ayay u hambaleyeen laakiin su'aasha ayaa la isweydiinaya maxay tahay sababaha mucaaradku ay u garab taageen axmedobe madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn waxa ay isku garab istaageen axmed medobe kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada kismaayo ee xrrunta kumeelgaarka ee dowladgolaedka jubbaland madaxdii hore siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay shariif sheekh axmed xasan cali khariir cabdiraxman cabdishuku warsamey ayaa si goonigooniha ugu hambaleeyey axmed medobe oo markii saddexaad loo doortay madaxweynaha jubbaland balse dowladdu aysan aqoonsanayn axmadobe ayaa kismaayo waa ku qabsaday doorasho u maamulku leeyahay iyadoo ugu dambeyn uu maanta meel marsaday damaciisii waa kusoo laabashada hogaanka jubbaland axmadobe ayaa haatan si weyn isku hayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu doonayo in dalku uu ka hergeliyey nidaamka doorasho qof iyo coda oo si weyn u diidan yihiin madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucararka hanaanka doorasho qof iyo coda mucaaradka xasan sheekh maxamuud waxau u arkaa in madaxweynaha soomaaliya uu ka damacsan yahay muddo kororsi sharci daraa iyadoo hirgelinta ay maamulada qaar ay siiyeen muddo xileedkiisa sharci aanu sharci ahayn madaxdii hore iyo mucaaradka ayaa u arka doorashada madaxweyine axmedobe in ay soo afmeerayso rajada muddo kororsiga ee vila soomaaliya ee ku hoos dugneed muddo kordhinta madaxda dowlad goboleedyada axmedobe ayaa diiday in uu qaato muddo kordhin si maamulka jubbaland iyo guud ahaan dalka looga qabto doorasho qof iyo coda oo uu si weyn ugu dhegan yahay madaxweyn xasan shekh maxamuud xubnaha mucaaradka ayaa haatan madaxda dowladda federaalk soomaaliya uga digey in ciidanka xoogga dalka ay u adeegsadaan dana siyaasadeed iyagoo dib u xasuusiyey in ay wili tahay kucicelinta ficillo iskummida oo laga filaya natiijo hor leh madaxweyn asan shekh maxamuud ayay ugu baaqeen in uusan xaaladda uga sii darin muddada kooban ee ka harsan xilkiisa laa kagana faa'ideysta baadigoobka midnimada iyo wadajirka iyo sidoo kale isku keenida dadka somaaliya mucaaradka ayaa raba hannaan doorasho heshiis lagu yahay xilligeedana ku qabsoontay isla markaana uuy waa ka qayb galo xubnaha mucaaradka ay si wada jira uga qayb qaataan gudaan saxabf alkas ayanu kusoo gabgabeynaya bramij ureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono waabahda barnamijkaoda leh nabadgelyo